maalin wanaagsan ku soo dhowaada xaqiiqooyinka qarsoon ee xidigaha kubadda cagta. Maanta waxaan ka hadli doonaa kubad joojiyaha qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Chelsea, xidiga lagu magacaabo N'Golo Kante, iyo xaqiiqooyin ku saabsan guuleystahan koobka adduunka ee 2018, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Leicester, shaqsiga kaliya ee laba kooxood oo kala duwan si xiriir ugu la guuleystay horyaalka Premier League, N'Golo Kante ku soo dhowaada. Xaqiiqooyinka ugu horreeya N'Golo Kante aan kaga hadli doono waxaa ka mid ah noloshiisa kubadeed iyo sidoo kale shaqsiyadiisa. Tan ugu horreysa waxa ay tahay, N'Golo Kante waa ciyaaryahan ka yimid qoys farxad badan, haddana ku soo barbaaray nolosha faqrinimada. Sidaas ka cadeed, N'Golo Kante iyo qoyskiisa xilli ay ku guda jireen dabaaldega koobka adduunka ee 2018 kama mid ahayn sida qoyska ciyaartoyda kale. Qoyska N'Golo Kante inta badan way ixtiraamaan dadka kale. Hooyada dhashay, walaashiisa la dhalatay, waa ay xijaabnaayeen, waxaana ka muuqatay haybad diinta Islaamka. N'Golo Kante waxaa laga dareemayaa xishoodkiisa iyo ixtiraamka dadka in uu ku soo barbaaray qoyskaasi, waxayna farxadda ay kala qayb qaateen wiilkooda. Xaqiiqda labaad ee N'Golo Kante, N'Golo Kante ma lahan wax saaxiib ama gabar ay saaxiib la tahay. N'Golo Kante waa mid ka mid ah ciyaartoyda lagu xanto kubadda cagta inay weli yihiin iskaabulo. Sidaas darteeda, ciyaaryahankan ayaa xirfadiisa oo dhan u hibeeyey kubadda cagta, kuma mashquulo gabdhaha ama diiradda ma saaro ciyaaryahankan inuu haasaabo sameeyo. Xaqiiqda saddexaad waa xidig aad u xishood badan N'Golo Kante. Marka la fiiriyo guulihii ay gaareen isaga iyo xulkiisa koobka adduunka ee 2018, waxaa lasoo helay muuqaalo badan oo ka turjumaya ciyaaryahankan iyo xishoodka xidigan uu kula dhaqmo qaar ka mid ah ciyaartoyda saaxiibadiisa. N'Golo Kante oo sabab u ahaa guusha xulka qaranka dalka France ayaa awoodi waayay in xitaa uu taabto koobka adduunka ee 2018 maadaama uu bilada isaga sabab u ahaa. Xaqiiqda afaraad ee N'Golo Kante taabanaysa waa ciyaaryahan aan inta badan ku socon gawaarida quruxda badan. N'Golo Kante waxa uu leeyahay baabuur kala duwan ama gabaari kala duwan oo isugu jirta Mercedeska, Benzaha, Range Rover, Aston Martin, BMW iyo kuwa kale, balse wuxuu aad u jecel yahay gawaarida yaryar ee la yiraahdo Cooper iyo sidoo kale Jaguar. Xitaa ciyaaryahankan haddii uu sameystay gabaari badan, haddana xerada tababarka ee kooxdiisa uma soo qaato gabaarida quruxda badan leh oo ay wataan qaar ka mid ah ciyaartoyda saaxiibadiisa. N'Golo Kante ayaa weli wata gaari celis ah oo hadiyad ahaan loo siiyey markii uu yimid Ingiriiska, sababtoo ah lacag yar ayuu haystay gaarina ma haysan. Markii aan yaraa, ani ahaan ma lahayn dareen ah inaan gaari samaysanayo, ayuu yiri N'Golo Kante, balse waxaa jirtay asxaab markii aan inta imaaday wax badan aan isbaranay, kadibna ay u suura gashay inay hadiyad ahaan i siiyaan. N'Golo Kante waxa uu rabay inuu noqdo shaqsi accountant ah haddii kubadda cagta uu wax ka keeni waayey. N'Golo Kante marka koowaad xirfadiisa ma ahayn inuu noqdo ciyaaryahan, waa shaqsi yaqaana ama baheesta French level availability ama bachelor ayuu dhameeyey markii uu 18 sano jir ahaa, wuxuuna bartay maadada accountantiga. N'Golo Kante qorshihiisu wuxuu ahaa inuu noqdo xisaabiye. Ani ma ahayn xirfadeyda kubadda cagta, wax badan ayaan ku dadaali jiray waxbarashada, maxaa yeelay ma hubinani inaan noqonayo ciyaaryahan kubadda cagta isaga shaqaysan kara, balse markii aan yimid Faransiiska ayaan wax badan ka fahmay, ayuu yiri kubadda cagta. Shantaas waxyaabood waxa ay ku saabsanaayeen ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Chelsea, N'Golo Kante oo hadda ka mid ah xidigaha guuleystay kubadda cagta. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan, fadlan qaybta hoose ee commentiga ayaad ka dhiiban kartaa aragtidaada iyo ciyaaryahankaad isleedahay. Allah ilaahna loo soo gudbiyo xaqiiqooyinkiisa.